maxkamadda gobolka baaya geegaha gabagabeyti dhagaysadowka daawaad linhaysade shan eedaysna oo la kashal magacaabow cabdulaahi alnuur garas ayuub salaad xasan ibraahim sheekh saciid salaad xasan maxamed zakariya sheekh cabdulaahi hanaseyto laaka eeday dilke abaheyn raxmada marxuum cabdiasiis aadan wardheere oo iska ganacsadaaya degmada bardaale ee gobolka baaya maxkamadda gobolka baay oo lama jeer horey inka fadheetay eedeeyaha gudbiyada heer ilaalinta gobolka baay ya geekaysa rasmi ahaan gabagabeytay mudane guddoomiye si isiin wada ogsantiin taariikhda markii haayti labaati iliti kiiska dhugunsini may bahatin wujishay lama dhugunsinay labaati isiyeedkii bilo geeko ooyeeta bilisiyeeda todoba agoosto afartiye may baan sugnaa inuu gabagabaysna ka xeer ilaalinta ahaan kiiskii unaha oogni oo eedaysana ku haayeen cabdulaahi cali nuur garas iyo ayuub salaad xasan sun hordhaanba eedda aan kula nagani lamada eedaysana kala oo xafiiska xeer ilaalinta walu seedeen waay mudane guddoomiye mudane garsooryaal xafiiska xeer ilaalinta walkastoo cadeymaha ay kiiskaas la halmaali iyo walkastoo ijraa'aadka ay kiiskaas la halmaali may baan wareejiyey wajiyaalkii hore wajigii dambe maxkamadda gobolka baay mudane guddoomiye xafiiska xeer ilaalinta gobolka baay eedaysanayaalka mahay ka eedeeyay 434 oo ee heerkii qaabta soomaaliyeed iyoonay 45 oo suuratul maa'ida ah iyoonay 78 79 oo ee suuratul al-baqara mudane guddoomiye xafiiska xeer ilaalinta markuu eedaa u dhon xafiiska uu saaka eeday eedaysanayaalka dabaan maxkamadda gobolka baay mayna artay geeka in gudubna 99 sun wada ogsoonin 99 may buu gabagabada kiiska xeer ilaaliha may waajib ay ku saarana in uu gabagabadiis ay codsho iska darsada walibana maxkamadda fasaxday ayuub salaad xasan ibraahim sheekh saciid salaad xasan maxamed iyo zakariya sheekh cabdulaahi oo maqnaay hanaseyti oo maxkamadda kuwaiti waldembe walibana dil toogasho ku xukuntay cabdulaahi ali nuur garas siduuse ka dhawaaqow guddoomiyaha maxkamadda gobolka baay sheekh cumar maxamed nuura taariikhda markay ahayd 26-da bishii 7-da 2022 iyo 4-da bishii 8-da 2022 maxkamadda waxay u fadhiisatay fadhiyada saddexda ah fadhiyadaas oo lagu eedeynayo eedaysanayaala kala ah kow cabdulaahi cali nuur garas 23 jir ah inahodan cabdulaahi macalin ku dhashay degan degmada berdaale laba ayuub salaad xasan 23 jir ah ina shariifo madguud berkaan ku dhashay degan degmada berdaale saddex ibraahim maxamuud sheekh saciid 22 jir ah ina xaabo ishaaq xuseen ku dhashay degan degmada berdaale afar salaad xasan maxamed 22 jir ah ina khadiijo mukhtaar cabdi ku dhashay degan degmada berdaale kuwaasoo ku wada eedaysan qodobka ama xeer ilaalinta ku soo wada eedeeyeen qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed maxkamadda markay aragtay aayadaha kala ah 978-979 suuratul baqara maxkamadda markay aragtay aayadda 45-aad suuratul maa'ida maxkamadda markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed maxkamadda markay aragtay eeda xeer ilaalinta ay ku soo wada eedeeyeen afartaani inay geysteen dil maxkamaddu markay aragtay eed kala noqoshada xeer ilaalinta ay kala laabteen saddex ka mid ah afartaasi maxkamadda
markay dhageysatay doodii qareenada maxkamaddu markay dhageysatay maxkamada markay qiimeysay xaaladda guud ahaan maxkamada markay aragtay danta guud ee cadaaladda kadib maxkamada gobolka Bay waxay ku xukuntay dambiile Abdullahi Ali Nur Garas dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abdulaziz Aadan Wardheere laba Ayub Salaad Xasan waxaa dib loo siiyey xorriyadiisa maadaama maxkamaddu ay ku waysay wax dambi ah mid kale Ibrahim Maxamuud Sheekh Saciid iyo Salaad Xasan Maxamed iyo Sakariye Sheekh Cabdullaahi Maqana ah maxkamaddu gobolka Bay waxay ku xukuntay in xorriyadooda dib loo siiyo maadaama aadi lagala noqday xukunka maxkamadda wuxuu dhacay maanta ay taariikhdu tahay 4-8-2022 rafcaan ayaa furan muddo 30 cisho ah gudahooda wabillaahi tawfiiq mahad abduqaadir abdiraxmaan bayraba